hay'adda African Development Trust oo loo soo gaabiyay ADT ayaa raashin deeq ah waxay u qaybisay dadka agoomaha gaar ahaan kuwa ay saameynta xoogan tahay ku yeesheen abaaraha baahsan ee ka jirta deegaamada bariga Soomaaliland. Deeq raashinka ayaa hay'adda ADT waxay ka qaybisay deegaamada Caynaba, Butaweyne iyo deegaanka Gowsaweyne. Waxaa warramada deeqaas raashinka ka warbixiyay Cabdiqani Macallin Qorane oo ah xiriiraha Soomaaliya iyo Soomaaliland ee hay'adda ADT. Bilo oo ah gobolka Saraara wa Butaweyne oo hadda joogno iyo Caynaba oo saaka aan wax ka qaybinayne iyo Gowsaweyne oo iyadana noo dhiman insha Allah ta'ala aan rabnaa inaan raashinkaas waa 600 qoys guud ahaan gaar ahaan qayb walba ay waxay ka kooban tahay ilaa 200 qoys waxay ay aan soo gaarsiineyna waxay ahayd emergency-ga ah raashinkii burkii iyo bariiskii iyo saliidii waxaanay qoy macnaha aasaasiga u ahaa nolosha binaadamka waaye dadka agoonta ay ilmaha agoonta iyo maxaan ku jiraadaa dadka danta yar ee xoolihii ka dhamaadeen halkan maanta aan raashinka ku soo gaarsiinay dhammaan waxaan leenahay Ilaahay idinku kaalmeeyo sidoo kale kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Ibrahim Jaamac Maxamed maayirka degmada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yusuf iyo xubnaha kamida gudiga abaaraha gobolka Saraar ayaa ka mahadnaqay deeqdaasi raashinka ah hay'adda ADT ay soo gaarsiisay dadka agoomaha ay saameynta ballaaran ay ku yeelatay abaarta baahi ka jirta gobolka Saraar midda labaad maanta waxaan aad ugu mahadnaqaynaa iyagana hay'addan ADT runtii noo sidee raashinka noo sidee runtii u keentay dadka baahan raashinka u keentay runtii aadka u tacabsan meesha bilaabiyaha ah bilaabaadka ah cudlada ADT-na aad baan markaa iyadana uga mahadnaqaynaa maanta raashinka ay noo keentay haakana waxaanu ka soo qaybinay raashin ADT ay bixiso 200 oo kiisha 200 oo qoys oo agoomaha aaday iyo dadka jilicsan ah Caynaba haddeer Butaweyne ku bixinaynaa 200 oo kiish oo dadkii hore la midka dadka agoomaha ee dadka jilicsan ee maatada ay bixinaysay ADT aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa meeshan waa Butaweyne haddii waqti bacday baynu joognaa hay'adda iyo dadka kale muxsiniinta wax noo keenayba waxaanu leenahay jasaaka allah khayr bacad baynu taagannahay waqtiguna waa waqti kulul baynu ku jirnaa hawlushaanaynu ku jirnaana ilaahay baa inaga jasaay siinaya waxaan halkan uga mahadcelinaynaa hay'adda ADT oo raashinkii halkan maanta ay ku bixisay aanu ku qaybinay dadkiina ee aad iyo aad ugu farxeen dad u baahana la siiyey qof walina uu iminka wixiisii qof walina iminka wixiisii uu qaadanayo oo tuurta ku qaadanayo dadkaasi reer miyiga oo halkaa isugu soo ururay cid kastoo kacan ka geysanaysana waxaanu ka rajaynaynaa inay ADT oo kale u dadaalaan dumayna qaar ka mid ah dadka ay abaaraha baari saameeyeen ee deeqda raashinka la gaarsiiyey ayaa ka dareen celiyey deeqdaasi oo ay tilmaameen inay soo gaadhay waqti ay aad ugu baahnaayeen waxaan lahay dadkii xooluhu ka baxeen abaarta maanta raashigan la soo gaarsiiyey waa ku mahadnoogu talagashay waa inoo keentay si fiicanna waa u qaadanay si basarle oo bishishilena waa noo siisay sidaasaanu ku mahadinaynaa waka waan raxiin maasha allah tabaarak raashinkuuna soo gaadhay si wanaagsan buu noo soo gaadhay idinkana allah idii buuxiy halkaa ka soo saarteen tabaarig waa mahadsantihiin waana soo gaadhay raashinkii si wacan baanu noo deeqay alxamdulilahi rabbil caalamiin idinkana halkaa ka soo saarteen allah idiin buuxiyo jaamac booda cadde tv ga qaranka somaliland caynaba